السلام عليكم ولالها أجعلهاي ساكو حاربا إنا إذن لشير قريو مونين روتين كيغا ميسي سويح مركز سوكو وحيابها آقبصدو وحاجعلان لها إنا إسو دوين دونتان ومركي يغو ريسي أي يوتيوب كيغا سوك قليو روتين مركا فيديو غن فيوز كي سكرها لوقادو لايك تكو دادالة سيدو كلا شير عن سبسكرايب وما هسنتين ملك سو جوكتين سيد عاذيد بشاحة دبك ساري شاحة مركا كرصدي كدبنا ترموزكا وقصو شبتاي سيدا أجيدان نمرك ولا لها جعل هاي صود وهذا هذا نوحة وديار جروبا يا قراعة ذي ذخيبة ذكلا إن ديار صدا أو إيه هرسن إن عنجرة بلا با يا هديرتو نوح بدن إذن متصدونه وقت يغير أوجد حبدا صيد توصي بيكوس خوف كست عنجرة ويتقن تصيد لو دبو إنت أصلا هرو وسيد دبي إن كاميرا ذي لحظة ليلة بلا با إن هاتنا مركي عنجرة ذي صود ماتي علاتي aan maxaa la dhahay isheegay aan wax ku qabsaday oo aan isticmaalay ayaa iska boobsiinayaa because aniga ma jecli shaqsi ahaanteyda alaabta inaa aan maxaa la dhahay meesha aan ka buuxiyo alaab badan aan dhigdhigo kadibna hal mar aan dhaqo ma jecli waxaa jeclahay intaa isticmaalo markaas inaa hore ka sii dhaqo because hawshan way ku sii fududaanaysaa adigana marka nafsa ku dareemaysaa alaabtaadu waa soo dhameeyey kadibna meesha hadda dhaqaya soo jeedaan sinkorkiisa dhaqaya sidoo kale tadarbiga kulli waxaa rabaa inaa nadiifiyo marka idinkana ila nadiifiya soo dhawaada waxaa jeclaan lahaa fiidiyoga inaa ka dhigtaan waxaa ku dhahay waxaan weligiis la maqlin oo la arkin hadana dhinacan kaleeta u soo jeestay kuukarka korkiisa waxaa rabaa nal iyo nuur inaa ka dhigo aa si fiican u dhaqo maadaama aa ku quraac karsanay kadibna darbiga hadda dhaqaya oo jeedaan asaga xataa dhaqidu u baahan yahay sababtoo ah markaa dabka wax ku karsanaya saliida faniinoyso kadibna derbiga dhan wasaq wasaq uu noqona marka kuukarka nadiifinaa derbigana hore lagu sii nadiifiyaa marka aad deertaana kuukarka dhan waa qaadi doonaa dhulka dhiig doonaa saani kusoo baxday ma calaameeshu yaalo hoos wax dhan inaa nadiifiyaa rabaa kadib markaa nadiifiyaa ku dhahay oo dhaqe oo hagar baxe sidaana meesha kusoo baxday yaa waxaa ku dhahay maasha allah lagama sheekeyn karaa ku dhahay ilaahay bini aadan naga koriyo binaadan marka sada u baahatid inuu wax kuu qabto kuu shaqeeyo waxaa waa dhibaato ah marmarka qaar waxaa fiican inaa adigana wax kasta aa qabsan kartid gurigaaga nal iyo nuur aa ka dhigan kartid sidoo kaleeto hadda banaanka usoo baxo ayaasaa u jeedaan guriga wajahadiisa rabaa inaa nadiifiyo uganda waxaa ku dhahay baadiyenimadeeda iska fiiriya waxaa ku dhahay meel ka baadiyeysanba ma arkin midhaa nolosheeda hadda irtaanna wajahadaana iska nadiifinoyaa ama guriga iridiisoo iska xaaqooyaa waa meel baranda ahaan camal eh maadaama guri hoosaa degana anaga hadda fadhiga imaade dhar iyo waxaasa yaalayaal oo wasaq ee kulli waa ka gorgurooyaa meesha u dhaqaayaa geynayaa kadibna fadhiga waa jafayaa boorka wax dhan aan ka jafayaa barkiimaheeda soo saarayaa hadda anigana meel halkaana haddana marba dhinac iskaga gurguuranayaa sidaa ujeedaan waxaa ku dhahay marka fiidiyo aad duubaysid wareerkiisa ugu badan yahay run ahaanti dadka fiidiyoyduda uga yaqaanaan haddana editingka kuusii dheer maanta dhan wax lay jarjaraya wax lay hagaajinaya waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo mise hal saac oo kaamila inuu fiidiyoga socdo waxaasoo dhan aa soo jarjartid oo aa habeysid waxaa ku dhahay shaqo badan waaye ilaahay markaan ugu asturo aa taaganahay idinkana ilaahay idinka dhigo kuwo maxaa la dhahaye oo maxaa la dhahay gacmahooda abateedka u furo oo fiidiyoga daawado oo waxaa ku dhahay laa gareeyo subscribe saaro oo sheer gareeyo marka waa mahadsan tihiin waqtigiina quruxda badan le ay ingeliseen soo dhawaada hool maa dhammaaneysahe haddana waxaa soo galo qol meeshan oo ashahaadana oo ku dhahay waa waree ihagaaji ilaahay ka cabso daqiiqada kadibna sidaanaaba kasoo dhigay waa iska sidaan markaa qasrigaaga kaliilaa buugaha garbaxdid waa mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo joogtiin waxaa idin leeyahay love you guys sidoo kaleeto meeshan waxaa la dhahaa horta uganda kaneeco waxaa ku dhahay kaliilaaba igu buuxda maalinkii ku cuntana ama waa dhimanaya ma fahante ama waa waalanaya marka saas darteeda shandarowla-aan lama seexan karo fiidiyogan dugsoo gaaro like saar asalaamu calaykum waraxmatullaahi